ayna ku bilownay maanta oo xadaha dunida inta ay maalin u tahay waxaa la arkay qorax madoobaad waxaa masaajida badan ka socda qur'aan iyo sidoo kale salaatul jamaaca haddaba arrimahan marka ay dhacaan maxaa looga baahan yahay dadka islaamka ah waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira sheekh cabdulxay sheekh qaadan oo kamid ah culimada diinka Soomaaliya sheekh cabdulxay ku soo dhawow barnaamijka bandhiga TV-ga Universal ma ku dhawaanyaa maasanta waata sidaan warbixinteena hordhaca ku sheegnay maanta dunida waxaa laga arkay qorax madoobaad markii waxyaabahan oo kale ay dhacaan maxaa loo baahan yahay sheekh cabdulxay islaamka markaynu eegno bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah labadan daahiro marna ay qoraxdu madoobaato marna uu dayaxu madoobaado waa arrimo jira oo dhaca xadiistuna ay sheegeen oo nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri inna ash-shamsa wal qamara aayatan min aayaati illaah لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته يعني قرحة يضيحوا ولا بقى عيباد أو كم عيدها إلهي قف دمتينا لمشيس ذبادان قف الشيء نقل شيء ذبادان وعيد إلهي وكتب سيدومه سأوديسه ما كل أركو وحامرك الصنعة إلا تكذو صلاة إلى هذا مركي قرحة تاينا صلاة الكسوف مركا يضيح ويهين لهذا صلاة الخسوف مركا ضيح مذباد يقول أحمد مذباد ولا بقى اسمه قال sunnaduna ay tahay in la tukado salaadahaas habka loo tukado salaaduna way ka duwan tahay habkii salaadaha kale loo tukan jiray waxaa loo tukadaa markii salaada la xidho oo faatixada la akhriyo oo qur'aan kale oo dheer la akhriyo ayaa la rukuucaa markii la rukuuco haddana la soo kaco mar kale ayaa qiraa'adii lagu noqdaa oo la akhrinayaa qiraa'ada dheer haddana la akhriyo iyo haddana waxaa la samaynayaa waa la rukuucayaa rukuucdaas markii laga soo kaco ayaa markaas la sujuudaya marka laba ragcadood oo afar rukuucood ku jirta ayaa la sameeyaa marka taas ayaa sunna in la tukado oo saas la yeelo ayaa fiican dayaxa oo kale iyaduna markuu madoobaado waa islamid waa salaadaha isku mid salaadaas la tukadaa saasana loo tukadaa marka alla bari badan iyo ilaahay inuu sidoo ku soo celiyo ayaa ilaahay laga baryaa nabiga sallallahu alayhi wasallam xilligiisii saasoo kale markay dhacdo tu istaagay soo argagaxsan oo saacada qiyaamo inay noqotaba yaa og yani cabsi ayaa jiraysa oo ah muuqaalkii ay qoraxdu lahayd maxaa bedelay yani waxaan bedelay dadka waxa laga yaabaa cilmiga sayniska inay sheegaan sidaasay noqotay hooskii halka kala dhex galay waxyaabo cilmi saynis oo uu sheegayo oo ilaahay bini aadamka uu ku ilhaamiyay ayaa jira oo cilmi ahaan loo barto laakiin yani samaynta arrintaas iyada ah oo qoraxda iyo madoobaadkeeda iyo maamulkeeda ilaahay baa iskale mid walba oo qoraxda iyo dayaxa ka midana falag ama wareeg loogu talagalay ayuu ku socdaa inta adduunka la joogo waa sidaas haddii adduunka la rogaayo waxaa dhacaysa marka inay hal khad isugu imaadaan qoraxda iyo dayaxa oo yani qur-aanku wuxuu leeyahay wajumica ashamsu walqamar yaqulu linsaanu yawmaidin ayna almafar haddii yani qoraxdii iyo dayaxii la kulmiyo oo isku khad noqdaan يعني وادوك ولوك لتجي لكن مثلا أنت عادي أي تهي الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون يدول بوريق الله يقول لي أيكور يجنايا سلاسة مركا القرآن كنا نقول ما يا ظاهرة أي تهي مركا والتنبيه يبرارجين وضدك يعني مركا إسلكتان وأود إلهي يدير جروي آخر وكل هذا أيها البرارجين وحلا توصينا